السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي القيمة قدرت لو كسر دبالة شنار كيغا مركلة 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 أصحابتي thank you so much آدي آدى أم حسنتهين وإن كيغا مهد علا سيدا نحن نجري يوحر انتهين في دو واحد وكسوة غارة أو آدى سبسكرايب إسارينا سبسكرايب ده لعق لعام وايا أنا قرأ دي رجلنا إيتاي إنت سبسكرايب إسارتين وحن ليا thank you so much في رسالة فيديو يالك شيرنا ده شيركنا هاي يهل مامنا سو أصحابتي ده إلهي نبض أسكوسين كن عليي مركو حارة ما أنت إلا كهلو تونا وحلا ده تونا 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 مرك أنا سكين كيرك إنا إن برار ربا إنا أول بو إنا إنك برار ربا سكين كيرك سو ما أنتو حاني ودا واح تونر لده تونر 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 وحلا يدين ودا سو تونر كو إيقا ما قشين بريم بدا نور لها تونر أمرسنا يا تونر سحالي ميشا مبرا كله موكتة برتا وإيقا عدها دي وكل الشيء marka marka iga cadahay ee wajigeeda kamadow marka marka saasaan ma arta aan dhaho oo layrka qabto waxa loo ma in cilmadow yahay marka toner maxa waayo yaa isticmaalo isida loo isticmaalo hada halka laba toner ku haya oo kala nooc ah mid waxa waayo tonerka caadiga oo hydratingka ah oo wajiga maxa la jiray qoyaanka siiyo masha Allah wajigaasna maxa la jiray duudureelada wajiga maxallaha iyo waxas oo niacinamide ku jirto wax kasto niacinamide ku jirto niacinamide aad u fiican tahay halkan ku hay waxa way weightless liquid visibly minimized marka tonerka waa wax biyo biyo ah oo biyo camal ah oo maxallihi jiray loogu talagalay inuu wajiga nadiifiyo oo maxallihi jiray oo wajiga dulduleelada qaar wajiga ka yareeyo ama finanka ama maxallaha yani fi finanka ma inuu wajiga nadiifiyo loogu talagalay tonerka marka asxaabay su'aasha ugu horeysa maxaa waa toonarka muhiim miya toonarka wax saaid muhiim u ah maaha toonarka la'aantiis skin care kaada maxaa dhihi jiray aad iska wadato wax dhib ah malaha laakiin hadaa rabtid inaad toonar cimasho faa'iidada ku kordhiso qofka rabana isticmaal kara qofka rabina ma isticmaali kara toonarka marka hadaa rabina dee wax u hadda faa'iido weyn ka maqan ma ahan hadaa isticmaashan waa faa'iido ku soo kordhatay maal laha marka halka waxaa ku wadaa toonarka caadiga ah oo wajiga iska nadiifiyo iyo waxaa ku haya toonarka chemicalka ah oo acidka ah oo loogu talagalay asna inuu wajiga finanka iyo wajiga kala nooca isku ekeysiiyo halkan ku kala hayaa sawiradooda marka waa idin soo dhigayaa toonarada sawiradooda waa idin soo dhigayaa toonarada kuwa raqiiska ah kambiniyada fiican oo idin soo raadiyay qofkii rabo inuu toonar gato sidee loo marsadaa waa toonar toonar badanaa waxaa lagu marsadaa suuf saana u fureysaa waxaa soo qaadanaysaa suufka caadiga ah suufka saas ugu shubaysaa kabacdi kaasaa wajiga marsanaysaa goormee marsanaysaa markaa wajiga dhaqdo oo wajiga soo dhaqato wajigaada qallalo ma aragtay oo wajigaada qallala intaadan siirabyadaadi iyo waxaadi kala marsanin toonarkaa marsanaysaa wajiga qallalan kow waxa ugu horeeya toonarka waa waxa ugu horeeya kow wajiga la mariyo marka asagaa kow wajiga marsanaysaa wajigaada oo nadiif ah oo qallalan aa marinaysaa markaa marsatid waxaa sugaysaa adi daqiiqad camal intuu ku dhex galaayo kabacdi waxaa marsanaysaa vitamin c-gaada ama niacinamide-kaadi ama waxyaabahaadi aa marsanaysa aa kabacdi marsanaysaa taka maxa iga yaala aka bacdi marsanaysaa marka toonarka wajigaadoo nadiif aho marka soo dhaqdo waxa ugu horeeya oo marinayso aa toonarka isoo qallalan asas u marsanaysaa wajiga suufkaada ku marsanaysaa kabacdina siirabyaalkaadi iyo waxyaabahaada kale raacinaysaa way fahanteena u maleeyaa ani kuma hadlaayo greek af soomaali aan ku hadlaayo fahmiya so marka kan oo kaas waa toonarka iska caadiga ah oon maxaa dhihi jiray wajiga nadiifiyo sa u dhalaalaysa uma jeeda dhaqso markaa toonarka marsaday kanna sidoo kale asna suufa ku marsanaysaa laakiin kan waa chemical hadda midkan waa salicylic acid sawiradu idin soo dhigaya hadda midkan waa salicylic acid waxaa waaye maxaa la dhihi jiray 2% dulduleelada finanka shucaaca wajiga kalena waxaasna loogu talagalay asna sidoo kale suufa ku shubaysaa ku marsanaysaa inta wax kala marsanin xagga oga baxna marka maxaa idin tusira marka toonaryaalka maxaa la dhihi jiray kambaniya yaroo idin soo dhiga sawirantooda sidii aad screenshot oga qaadatin aad soo gelatin hadii aad rabtid inaad isticmaashid marka toonarka ugu horeeya oo maxaa waaye maanta aad idin soo dhigara waxaa waaye
the ordinary glycolic acid toner dhowr jeer kaas waa idin soo dhigay. Toonarkan waxaa loogu talagalay haaraha madmadowga filan kugu reebeen weji kala nooca waxaas. Toonarkan habeen basaa la isticmaalaa, haddaba way kala yihiin yaa gabdhay maqlo. Toonarkan haddadan ayn tusaayay oo ka biyo biyaha ay habeen imaan baa iska isticmaalaa, asaga waa iska isticmaalaa. Laakiin toonarka acidka ah habeenki basaa la isticmaalaa, especially midkan habeenki basaa la isticmaalaa. Marka asaga isticmaashana kareemka moisturizerka kadaba isticmaalaysa ama hyaluronic acid aa la isticmaalaysa, sidaas aa ku seexanaysaa. Subax markaa soo kacday wejigaa la dhaqanaysaa, haddii aad toonarkan caadiga camal haysatid aa marsanaysaa, maxaa ladhahay, kabacdina haddii kaleetana aarko wejigaa la dhaqanaysaa, skin care kale caadi u marsanaysaa. Way fahanteena umalayaa. Toonarka kaleeto oo shirkada kaleeto idin wada waxaa waayo midkan hadda idin tusaay waayo Paula's Choice, waxaa ladhahaa pore reducing toner. Waa midka sawirkiisa ahaa, hadda sawirka inta idin saara. Waa toner caadi ah oo dulduleelada loogu talagalay inuu yareeyo, oo maxaa la jiray marka toonarkan waxaa isticmaali kartaa habeenii maalin, asaga waa caadi. Subaxii isticmaali kartaa, habeenkii isticmaali kartaa, inta aadan waxyaabaha kaleeto aadan marsanin. Marka waa kanaasna toonarkan aad iyo aad u fiican yahay. Toonarka kaleeto waxaa waayo Pixi shirkada lahay Glow Tonic, asna waa glycolic acid asa ku jirta toonarkan, asna acid waayo. Asna waxaa marsanaysaa habeenkii maalinkii, iyo habeenkii waa marsan kartaa. Laakiin soo kareenka qoraxda ha ilmaamin mar walbo marka aad wax acid ku jirto aa wejigaada marinaysid, maalinka kareenkaada qoraxda ha ilmaamin, sidaadaba kareen qoraxna ha ilmaamina gabdho. Toonarka kaleeto asna caadiga ah oo habeen iyo maalin aa isticmaali kartid, oo maxaa la dhihi jiray wax dhib aysan jirin, oo caadi wejigaada rutiinkaada ku diri kartid habeen iyo maalin, waxaa waa shirkada la Simple Too Kind to Skin, maalaa shirkada magaceeda Too Kind, ha Too Kind allah Simple shirkadan la dhaho, ayadana waa shirkad aad u fiican. Toonarkaasna uu fiican yahay, habeen iyo maalin aa marsan kartaa toonarkan. Maxaa la dhahay, inta aad marsan waxyaabahaada kaleeto aad marsan kartaa. Waa soothing toner, yacni uu qaboojiyaa wejiga. Way fahanteena umalayaa. Shirkada kale toonarka la idin hiray waxaa waaye Gania, waa taqaanaana umalayaa. Gania shirkadan ayadana meelo badan ay taallaa. Waxaa idin soo xulaya aniga waxyaabaha aad heli kartaan raqiiskana oo lacagta badanna ahayn. Gania Hydrating Facial Mist, tan waxaa waaye waa la isku buufinaa wejiga, waxay siinaysaa hydrate ee wejiga ka dhigaysaa, waxay ka dhigaysaa maxaa dhihi jiray qoyaan siinaysaa, dryga waxaas ka saaraysaa, yacni ay aad u fiicanta. Ayadana waa shirkada Gania la, waana raqiis waa helaysaa, ma fahmino. Shirkada kaleeto waxaa waayo ayadana Mario Badescu, walaa shirkadan ma aqanin Afrika laga helo, laakiin Mario Badescu waayo, all skin type na waayo, waxyaabana idin soo dhigay dhanna all skin type waayo ogaado. Marka Mario Badescu waayo all skin type, cleanse the skin, skinka ayadana nadiifinaysaa. Ayadana waa toner, haduu skinkaada jeclaado ku qabso aan ku dhahay aniga. Marka toonarka kaleeto ama shirkada kaleeto oo toonarkeeda ah anigana maxaa waaye ka helay, waxaa waayo haddii aa finan leedahay oo dadka finan kaleh aad tahay, idegeysayaa, haddii aa finan leedahay oo dadka finan kaleh aad tahay, toonarkan isticmaal. Waxaa waaye shirkada laho La Roche-Posay, waxaa ladhahaa Effelecta Clarifying Solution Agni Toner, waxaa ladhahaa magaciisaba Agni Toner, allah toonarka loogu talagalay wejiyada finanka leh waayo. Uun exfoliate gareynaa, salicylic acid aa ku jirta, wax walba salicylic acid ku jirtana waxaa loogu talagalay finanka iyo finanka shucaaca iyo waxaasoo dhan. Way fahanteena umalayaa asxaabtayda, qiimaha ay qadarinta lahow sidii maxaa ladhahay toonarka loo marsadana waa idin sheegay. Toonaryada dhan waxaa la marsadaa wejigaada nadiif ah, kan habeenka la marsadana waa idin sheegay, kuwa kaleto maalimaha caadiga la marsadana waa idin sheegay. Waxaa rajeynaa inaad saa'id u fahanteen. Sheerna dhaha haddii aad maxaa la jiray videogan ka heshay, subscribe dha guys. Maxaa kaloo idin hayaahe soo asxaabtayda, wakaas toonaryaalka wakaan shirkada video kaleeto ku xiga, insha allah aan ku kulmeyno. Waxaa ilaahay nabadiina nabadgelyo, nabada isku egnay nabadgelyo asxaabtayda. Maxaa kaloo idin wadaa
يس وحا فيديوهها سوسع لها كسوها اللي دونا اسكرابيالك يو كولوجينية ده اسكينكي وحيا بها صوتان يو كوركا كريمة ده كوركا ايغن عن صوت ده دو الهي له ده يو سنيدها كوركا لوغو تلقلي اما سيرا بيها جيركا جيركا كلاتو لوغو تلقلي عن وجيق اهين وجيق واكا قدبنا وملا يحكفتو وصوتيق اسكرابيها ايدي من وحا قد بايها دونا جيركا يو محال لها يتمها ان شاء الله دو الهي له ده Thank you so much, have a good day, bye.